Somaliland halka geelu uu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah jimciyadda qurbaanka xasanka ka qayb galayso uu soconayaa walaalayaal halkan kugu dheeraadaa bal Falastiin eega waxa lagu hayo eergeeta ay soo maraya Falastiin waa isku mid ilaa imika way nala socotaa gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga qabyaaladii ina qaaday inama dhigto qabyaaladii ina qaaday inama dhigto shacabka isku soo baxay ee aabo Muuse sidii dhamaantood u wada dhalay iyo magaracyaa sidee ku dhalay waa maanta magaalada Gabiley iyo imaashihii Muuse Biixi ee Gabiley oo imaaday weeye dhalinyaradii intay isku soo baxeen de waa qabyaalade yay leeyihiin aabo Muuse markale meel aan Gabiley ahayn kaba dhicin arinta waxa loo soo dhaweeyna waa qabyaalad hadda waa ninkii kala dilay qoriga iskugu dhiibay bulshada baabiyay laayay waxa way dhaqaale la'aanta dhigay meesha aragtay dhigay dariska laayay meel walba ku duulay dhiigga daadiyay weeye ninka ay leeyihiin aabo Muuse markale qabyaaladii ina qaatay inama dhigto war wuxuu wax fikirayaba ma haba waan dul istaagi doonaa mid iyo laba ayaan la dhici doonaa karbaash baan halkan u soo fadhiistay xog ma waxaan u soo fadhiistay waa karbaash shacabka waxaan rabaa dhinacooda inaan xaqiiqada ugu sheego ninkii ciidankoodii laayay meel la maanta aan ku sheegaynin dabka ku shubay inna waxa way hubkii la tabcayay cashuurtooda lagu tabcayna waxa way meel cidla kaga soo tagay ilaa iyo maanta aan kaga warbixinin ilaa iyo maanta hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo dawladii isku xidhnayd iyo xukuumadii isku xidhnayd maanta ninka aan meel la ku sheegi karin hadina ay leeyihiin aabo Muuse markale ma shacabka mid baan dhahaya waa xaqiiqadana u sheegaya Muuse Biixina mid baan leeyahay oo wuxuu yiri halganku waa soconayaa ku soo celcelinaya Falastiin sida loo gali Soomaaliya arag buleey Falastiin sida loo gali Soomaaliya arag halganku waa soconaya SNM waa joogta dhulku waa xorobaya buleeyahay iyadana mid baan oranaya been baad sheegtay been baad shacabka u sheegtay naftaadana aad ka dhaadhicisay xaqiiqadan adigana ku sheegaya midna shacabka deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee wadajirka jecel Soomaalinimada jecel baan iyadana oranaya hadii Ilaahay yiraahdo soo dhawaada idinkana muuqaalku waa karbaash fogeeya muuqaalku waa karbaash insha Allah taala Muuse Biixi maanta wuxuu tagay magaalada Gabiley halka wuxuu kaga dhawaaqay halganku inuu soconayo 100 sano ha qaatay uu soconayaa buu leeyahay Falastiin buu tusaale u soo qaatay Falastiin iyo Somaliland maxaa isku soo qabtay maxaa isbarbar dhigay Falastiin dawlad Yahuuda ku soo duugshay oo waxa weeye jabhadaha ku soo duulay oo wadamo waaweyn oo gaalo oo Kiristana ku soo duulay adigu yaa kugu soo duulay adigu yaa la dagaalamaysaa adigu yaa ku haysta adigoo sidaada lagu leeyahay war maamul goboleed baa tahay maamul goboleedka dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka systemkan la qaatay sideeda ku hoosimo u baa lagu leeyahay yaa kugu soo duulay oo adigu aad la dagaalamaysaa dadkan ka soo horjeeda ee xabada la dhacayso ee daag ee aad dulminayso waa dad Soomaaliyeed waa dad dariska waa dadan adiga dhulka rabin waa dadan waxba ka rabin ee Falastiin ma dad waxa weeye dariskooda walaaladooda Soomaaliyo ama waxa weeye Carabaho walaaladooda muslimiina miyaa waa dadka la dagaalamaya waa dad jiritaankooda diidan waa dad muslimnimada diidan waa dad waxa weeye Falastiin diidan waa dad dhulkooda u diidan adigu yaa dhulkaada ku diidan adigoo isaaqa oo isaaqnimadaada u jooga lagu leeyahay war maamul goboleedkaada imow dawladda hoosta halka baa lagu leeyahay taasi waa taasoo horta uu ka been sheegay ilaahayna uu ka furtay waa mujrim aan waxba kala garanaynin oo jaahil ah oo waxa weeye cilmi diin iyo cilmi dunya midna lahayn weeye oo dhiigu sida loo daadiyo yaqaan Muuse Biixi taasaan leeyahay war umada ha lugoynin baan leeyahay war umada ha lugoynin war ha taalukaynin war dabka dhalinyarada ku shubaysa kada kuwada dibadda geysatay oo way raaxaysanayaan gawaari mukayfay wada wataane war dhalinyarada dad baa dhalay dhalinyarada ha ka lugoynin baan leeyahay oo dagaalkan ay abaabulaysa leedahay dagaalku uu soconaya halka uu soconaya kada tii horena waa kada san ku lahayn baad waxa weeye khasaaraha aragtay uu kugu dhacay tanna waxba ka faa'iidi meysida kada way ka dari doontaa waan hubay kada dhanka shacabka Gabiley oo laba kala doorta
tii hore ee gooja cadde ee 25 August ee ciidamadii Somaliland maanta meel lagu sheegaya aysan jirin la dhameeyay taa iyo tu ka daran inaad gashaan iyo inaad waxa weeye islaamnimo iyo dareesnimo intaad fiirisaan abaabulkan iyo caruurtan la qorayo ee laynaga soo qorayay maanta meel kale oo musabix laga taageersan yahay anigu ma arkine waa uu gabilay weeyo gobol baan inaga dhigay uu yiri iyo inaad waxa weeye caruurtaas maanta aad joojisaan oo dagaal ka joojisaan oo amni doorataan oo nabadgelyo doorataan oo xasuulin doorataan oo dulmiga musabiixaas ka qabataan labada un kala doorto wada kale ma jirto wada kale ma jirto war shalay waxaad ogeydeen baa inagu dhacay war dhalinyaradii maanta meel ay jaan iyo cidhib dhigan wixii ciidan la tabcay war looma hayo wax yar baa ka soo haray 10,000 oo askari soo musabiixi u keenay la sacaanood wax yar baa ka soo haray waxa inaga soo gaaray uu yar yahay hal la dilo hal la qabto ayaa laga dhigay hub waxa Allah idan maalin baa la inaga xisaabiyay war haddana maanta markii dhalinyaradina la soo qorqoro oo inta la soo qorqoro haddana la qabto ceebta xageed galaysan tan abada hadda maanta gabdhihiinu ma kaftami karaan wiilashiina ma kaftami karaan meel la iskugu imaaday maanta cid ila kaftami kartaa ma jiro raggaan isna qaaneen saaxiibada ahayn oo dhaw iga carreen markay ila kaftami way carreen meel walbana waa sida ceebta inta dhan musabiixi baa ina baday ceebta inta dhan musabiixi baa ina baday markaad maanta sida si lamid ah haddana abaabul soo gashaan haddana la ina qabto oo la yiraahdo salaayni shishda la yiraahdo waxba baa la hidayaa la inishido xageed ceebta aadaysan war xageed galeysaan war Soomaali hadhow ma dhaxmari doontaane hadday talo inala siman tahay isqabta war musabiixi kiriya ufdaha war diida war waa beenaale war waa mujrim war waa khiyaanoole war waa waxa weeye waa dhiig inuu daadiyo buro caruurtiisuna meel nabada uu geystay kuwii nuu xaabaynayay iska qabta war iska qabta gabilay iska qabta taas baan leeyahay shacabka isaaq ee gabilay ee maanta intay dhooqada dhalinyaradu wax isku soo xidheen leh aabow muuse war ma garaacyaatiin marka aabow leedihiin aabow waa ka mamnuuc qofaan aaba ku ahayn in la yiraahdo diintuna ma ogolo aabow muuse no ma garacyaad haydeen ma garacyaatiin marka aabow muuse leedihiin wax kale oo dahdamaad weydeen war jooga war isqabtaan leenahay ninkaas waxba iniima hayo dan iniima hayo waxba kama shaqeynayo idinka dantiina kama shaqeynayo wuxuu leeyahay halkan waa soconaya waa been halkan ma soconayo halkan waa dhamaaday nin walbana dhulku ilaahay ku beeray buu haystaa oo uu intifacsanaya nin walbana meeshuu ilaahay ku beeray cid ka qaadi karta ma jireen dhul inaga maqan oo lagu halgamaya ma jiro dawlad inaga maqan oo raadinaysaan ma jiro wax inaga maqan oo maanta raadinaysaan ma jiro waxa uu idin sheegaynayo waa beene wixiina ku fara adkaado dhulkiina ku ekaado oo dhalinyaradiina dhulkiinu ha ina deeqo oo deegaankiinu ha ina deeqaan leena iyagana isaaq halkaas ku sugan iyo meel walba joogaanba dhinaca SSC Khaatumo iyo Awdal State Soomaalida halka degan labadaasi maamul goboleed degan Soomaalida waxa weeye midnimada raadinaysa wada jirka raadinaysa calanka buluuga u dhimanaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan waxaan leeyahay dawlad federaal oo maanta ina garab istaagto fiican ma jirtee laakiin waxaad ogsoonaatan halganka aad wadaan ummadda Soomaaliyeed baa ina jecel Soomaaliyo dhan baa ina aragta waa la igu garab taagan yahay midnimada aad u istaagteen ee dhiigga u daadinaysaan ee wada jirka uga shaqeynaysaan ee dantiina dhan u hilmaanteen ee u taagan tihiin Allah ina la garab galay annaga inagu garab taagan hore u socdaan iyagana leenahay hore u socda musabiixi dadaalku uu soconaya halganku uu soconaya uu leeyahay adeer halgan soconaya ma jireen nin walba dhulkiisu ilaahay ku beeray nin walow dhulkaad haysato ku faraadkow meesha la hoostagin hada xor u ah cid kugu waxa way kugu intixaabi karto kugu dabaysaa karta ma jiro ada xor u ah nin walba meeshu la aaday isaga xor u ah marka waxaan leeyahay Awdal State iyo SSC Khaatumo waxaan leeyahay dadaalada wada jirka midnimada difaaca dhulka calanka buluga waxa way hormarintiisa meeshaad gaarsiin kartaan gaarsiiya dawlad federaal oo fiican oo inagu abaal marisa oo inagu garab istaagta oo waxa aad gasheen gudda ayaa imaan doonta insha Allah taala midan fadhiidka ee dhinac walba ka fashilantay ee idinkii waxa weeye halgankeed wadeen xataa aan si sax uga jawaabi karin oo dhihi karin maanta halgankii dadka way dadaaleen xataa aan dhihi karin adeer waa laga baxayaa hore u socdaan leeyahay insha Allah taala ilaahay baa inaga abaal marinaya oo dawladda imaata inaga abaal marin doonto oo ummadda Soomaaliyeed baa inaga abaal marin doonta insha Allah taala dadaalka ha la wada leeyahay iyadana